munaasibad lagu weynaynayo xuska dhalashada nabigeena suuban ee muhammad nabadgelyay ee naxariis korkiisa ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer madashan oo kulmisay culimada u diin waayeel dhalinyaro iyo haween ayaa dareenka wajiyadooda laga dheehanayay jacaylka ay u qabaan suubanaheena muhammad iyagoona qaadayay qasiidooyin lagu ammaanayay xuska dhalashada nabigeena suuban ee muhammad sallallahu calayhi wasalam sheekh cabdiraxmaan maxamuud caraale oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka togdheer oo ugu horinarkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda facaweyn ee suubanaheena muxamed sallallahu calayhi wasalam iyo muhiimadda ay muslimiinta u leedahay xuska mawliidka nebiga oo sannad kasta laga xuso dunida ay muslimiintu degan tahay. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa munaasabadii dhalashadii rasuulkeena muxamed sallallahu calayhi wasalam, rasuulka oo ah nicmo ilaahay na siiyo nicmadii ugu qaalisanayd, loona baahan yahay nicmada iyada ah inaynu ku shukrino oo ilaahay uga shukri celinno diintii xaniifada ahayd ee uu ilaahay inooga keenayna inaynu ku dhaqanno oo aynu isku gorinno, isla markaana aynu da'yarteenna iyo waxmagaratadeenna iyo dareenleheennaba ku beerro maxabada rasuulka sallallaahu calayhi wasalam, innagoo weliba ka falcelinayna sida doqoniimada leh ee ay gaalada iyo wixii la mici maanta u dhaqmayaan oo ay isleeyihiin rasuulka ihaanaysta ma ihaanaysan karaane. Dhankooda mas-uuliyiin culimaa udiin haween iyaguna ka hadlay madashaasi ayaa yidhi, maadaama dee maanta ay tahay munaasabadii dhalashada rasuulka, in lasoo camiro ama lasoo camuumo waxay tahay wax dowga qof kastoo islaamina rasuulkii inuu rasuulka ku saliyo soo dee ka soo qayb gala xaflada way ku fiican tahay. Aad iyo aad baan runtii ciddii soo agaasintay, ciddii kasoo hawlgashay, ciddii soo qabanqaabisay baan ugu hambalyeynayaa. Qofkii rasuulka addeecayna waa nin ilaahay addeecay, ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu qur-aankiisa inagu booriyey, wa rafacnaa laka dikraka baa ilaah yidhi, kor baanu ka dhignay xuskaaga nebi maxamedow. Markaa rasuulkeena nebi maxamedaa sallallahu calayhi wasalam inaan u hiilinno oo weliba uga hiilinno yacnii ninka cunsuriga faransiiska haysta macron la yidhaahdo, oo rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam ku tilmaamay filim kartoon uu nin sawiray in ay sii wadi doonaan inaguna meel kastoo aynu joogno waa inaynu dareenkeenna muujinaa oo aynu ku muujinaa maxabada rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Ha dhaco macron, macron ha dhaco, iyo cunsuriyiinta la socoto dhan ha dhacaan baan leenahay. Kala xambaarsan tahay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bogcaddus uma timaado ummadaydu iyada oo yacnii ay digrigii ilaahay ama digrigii rasuulka hayaan, ilaa raxmad baa daboosha, malaa'ig baa daboosha oo baalasheeda ku hadhaysa, raxmadda ilaahay bay yacnii ay ku daboolaan, xasiloonnada ilaahayna way kusoo degtaa. Nebigeenna inaynu jeclaano, maxabo u hayno, qalbigeenna uu ku mudan yahay oo meel uguusha ugu fiican inuu dhigno ayaan ka hadlaynaa. Baarakallahu fiikum. Adilada ilaahay subxaana wa tacaala inagu amray, rasuulkeena inagu amray calayhi salaatu wasalaam, waa bixinshee naxariista ee ilaahay rasuulka inoo keenay adduunyada korkeeda khayr khulqullaahigiiye ilaahay waxa sana aynu doonaynaha inaga siiyo muraadadeenna oo dhan allah inagu seeyo, dalka iyo diinta iyo calanka iyo ciidda allah inoogu barakeeyo. Sidiiq xasan warbaahinta s b c burco. Anugusa waxaan isticmaalaa samtel, isagu ma uu isticmaalo samtel. Anigu in badan baan samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahee run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.